mas-uuliyiinta maamulka gobolka Tudheer iyo kuwa degmada Burco ayaa salaadda Ciidul Fitriga kula oogay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah muslimiinta gobolka Tudheer salaadda Ciidul Fitriga garoonka Alamsey ee magaalada Burco, waxaana mas-uuliyiinta iyo cuqaasha kasoo qayb galay. Salaaddaas ay bulshada ugu baaqeen sidii wax loo wada qabsan lahaa, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan: wixii laga baryahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta, wixii guud ahaan noo saaran dhibaata iyo wixii gaargaar inoo saaranba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qaado. Waxaan ku ogsiinayaa caruur xanuunsanaysa oo xanuunkooda halkan waxba lagaga qaban kari waayey. Caruurtu xanuunkeedu waa gaar. Inta la nool yahayna dhibaatooyinka iyo aafooyinku way iska badan yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynay roob, naxariis baynu Ilaahay ka baryaynay, naxariistiina waynu helnay. Bacdayn dhibaatooyin yaryarna waa jiraan, ciddaynu la qeyshanaynaa Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Aanu leenahay Ilaahu dhibaatooyinkaana iyo waxyaabaha daadadku ay inoo geysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga qaado. Roobabkii ka dii jiray bariga dhexe ayaa runtii ina helay ee khasaaraha nafeed iyo mid maaliyadeedba gaadhsiiyey ciddii ku dhimatay. Intaan ognay halin baa jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Magaalada Burco waxay lahayd dhaamam ku teedsan oo dhaamamka ay sameeyeen dadka beeraha ku lahaa magaalada. Waxaad ogtihiin maanta beer keliya oo ka mid a beeraha magaalada ku teedsan inaanay jirin hal dhaam oo ka dhex dhisani. Ilaahay muslimka haqu weeyo. Muslimku waxaad moodaa maanta meel kasta in uu ku dhibaataysan yahay. Ilaahay muslimka cisigii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay gaalada haddu leeyo. Inuu kaloo isu dardaarmaynaa walaalayaal, nabadgelyada iyo nicmada aynu ku jirro inaynu ku shukino, inaynu gacmaha isqabsanno dowladdeenna iyo shacabkeenna waxyaabahan aafaadkee yimi Ilaahay nicmoona siiyey. Nicmo waliba kollayba hawsheeda ayay leedahay. Barwaaqadii dhacday dhibaatooyin baa ka yimi. Dhibaatooyinka ka yimi waxaa ka mid ah biriishyadii waaweynaa ee magaalada inay markaa khatar ku jiraan. Biyo badan oo magaalada waxyeelaayo ka xiraay. Annakuna waxaan u nimi gurmadka biriijada wax gaareen aniga maarayihii ka walaalayaal. Buurahana waa ka xireenaa biyaha lagu soo furay, la sheegay RDA tabarucaadka ay sameynayso emergency-ga adeer maarayo meesha ka sheegay 15 ciiso ayaanu insha Allah iyagana wax kaga qaban. عبد الله محمود موسى حذيفي وريال تي في برعو.